faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaro dhimasha ee dhaawac ka dhashay dagaal culus oo ciidanka dowladda kenya iyo kuwa al-shabaab ku dhex maray magaalada mandheera ee waqooyi bari ee dalka kenya dagaalka oo saacdo qaatay ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab weerar gaadma ay ku qaadeen ciidan roondo ka waday waqooyi bari ee dalka kenya afhhayeenka ciidanka booliska resal oyonga ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday isla markaana halkaas ay ku dileen ugu yaraan labaatan ka mid ah ururka al-shabaab afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in gacantooda ay ku jirto hub iskugu jira kuwa culus iyo kuwa fudud oo ay ka furteen dagaalyahanada al-shabaab wuxuu sheegay in sideed ka mid ah ciidanka booliska uu soo gaaray dhaawacyo kala duwan inti uu socday dagaalkai ay la galeen ururka al-shabaab afhaayeenka ayaa xusay in askarta dhaawaca haatan lagu dabiibayo isbitaal ku yaal gudaha magaalada mandhera balse loo duulin doono magaalada nairobi sibuu u yidri loola tacaalo xaaladooda caafimaad maalin ka hor wasiirka arrimaha gudaha kenya ayaa ku dhawaaqay in dib u furista xuduudda dalalka kenya iyo soomaaliya dib u dhacayso sababa la xidhiira walaac laga qabo khatarta oo sii kordhaysa ee ka imaaneysa ururka al-shabaab kenya ayaa markii hore qorsheynaysay in dib loo furo xuduudda ay la wadaagto soomaaliya iyadoo lagu dhawaaqay shan iyo tobankii bishii mey taas oo ujeeddadu ahay sida la iskugu furi lahaay isku socodka iyo ganacsiga labada dal weeradii ugu dambeeyay al-shabaab ka geysteen gobolka waqooyi bari ayaa ku kaliftay dowladda in dib oogis uy ku sameyso go-aankeeda al-shabaab ayaa weerar badan ka geystay gudaha dalka kenya kadib markiiay ku soo gudbeen xuduudda kenya ay soomaaliya la wadaagaan weerarkii jaamacadda gaarisa ee sanadkii labadii kun shan iyo tobankii ayaa weli ah mid ka mid ah fadhalka ugu xumaay ay ka geystaan dhulka kenya halkaa ay ku naf waayeen in ka badan boqol iyo soddon arday si kastaba kadib doorashada madaxweynaha dalka kenya weliyam ruuto xoogaga al-shabaab ayaa ballan ku qaaday inay kordhi doonaan weerarada haddii xukuumadda nairobi aysan ciidankeeda kala bixin وده هتضل الكروم